kana anagu citizenka waanu kala noqonayna awood baanu u leenahay inaannu dhirahno qofkani reer SSC maaha haddii xaaladu sii socotana liis dheer baanu qoreynaa dadka aan citizenka u ahayn deegaankan haddii sidan ku sii socoto nin asaagay in uu gurigaaga ku yiraado ama sidan doonayaad yeelaysa ama waad ka guureysa wax ka xun oo lagu sameyn karo qof waanu ka xisaabtami doonaa beeshaysa magaalada Las Anod ee xarunta gobolka Sool waxaa fursad u helay inaan kula kulanno garaadka guud ee gobolada Sool Sanaagiya Cayn ee garaad jaamac garaad Cali garaad jaamac garaad ugu horeyn ku soo dhawow warbaahinta Daljir ee bal xaalka Las Anod kulay ee ka waran hadii lagu dhaho xujo adag bay noqonaysaa laakiin inta aad ka gaarto waxa hadda Las Anod ka socda warbixin naga sii bismillaah khadarow waa idin salaamayaa adiga iyo baxda Daljir iyo inta insha Allahu ta'ala ka inaga daawad doota ama inaga dhageysan doota codkeena ka maqli doonta warbaahinta runtii waxaan moodaa bishii u dambeysay warbaahinta Soomaaliyeed iyo international-ka aba waxaa haystay arrinta Las Anod xoogaa confusion waa ka jira meesha in dhib ka dhacayso oo dhimasho ka dhacayso oo burbur ka dhacayo oo dagaal ka socdo oo intaba waa laga warqabaa dadku waxaan u maleynayaa meesha fahamka badan uusan ka jirin waa maxaa waxaan u dhacayaan waxa dagaalkan iyo colaadan iyo maxay u dhacayaan ma qabiilooyin baa isdilaya oo laba qabiil baa magaalada degan oo isku dilaya ma ilaayadu ku roon yahay laba system yaa isku dilaya ma laba fikir baa socda marka in Soomaalidu ay fahamto waa laga marmaan waxaan ma wax shalay iska dhacayba oo iska bilaamayba marka intaa waxay u baahan tahay in dib loogu noqdo dadkan maamulka Soomaaliland wuxuu magaalada qabsaday 2007 dadku waa ka kacay dagaalka ka dhacay 2009 dadkani waxay sameysteen wax la yiraahdo SSC waxa ka dambeeyay khaatumo waxa ka dambeeyay ilaahay ku roon yahay halgalkan waxa la isku hayaana waa hal fikir waxa weeye dadkan deegaamada SSC degan waxay aaminsan yihiin jamhuuriyadii Soomaaliya ee federaalka ahayd inay sideeda ku jirto waddankan inuu mid ahaado maamulkan Hargeysa ka dhisan ee beesha Isaaq ay u badan tahay waxay aaminsan tahay in Ingiriis waddanka uu ka taliyo wali xadkii Ingiriiskana in iyaga loo diray ay ka shaqeynayaan mas'uuliyadana ka saaranta inay soo xiraan xadka xadkaasi waa laba reer oo walaalo abu dhexdhaca laba reer oo walaalo abay leeyeen waa kala goynayna Soomaali bay leeyeen waa kala goynayna horta waxa la isku hayaa waa waddankani ma kala go'ayo iyo uu kala go'aya mas'uuliyaddaas cidda ay saarayd inay ilaaliso maaha reer Las Anod caruuraha maaha dumarka maaha annaga odayaasha maaha dhalinyarada maaha waxay ahayd dowladda Soomaaliya in ay ilaaliso oo ku dagaalanto oo ciidankeeda u soo dirto oo difaacdo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo gudoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaanka ee aqalada baarlamaanka kan hoose iyo ka saraba waxa ay u dhaarteen waxa weey isku haynta dalka Soomaaliya shaqadii dowladda Soomaaliya loo diray baa waxaa qabanaya shacabkii reer Las Anod oo maanta ku dhimanaya waxa la isku hayo waa fahamku waa sida haddii maamulka Hargeysa ka dhisani uu leeyahay Soomaali baynu nahay dowladda federaalka inuu ka tirsan yahay waxba la isla ma waayin waye qadiyad Soomaali oo dhan u dhaxaysa sida adiguba soo xustay shacabka reer SSC oo kaliya inay dhibban u noqdaan maxaa lagu tilmaami karaa wallahi waa dayac dayac baa lagu tilmaami karaa in ay dhibban u noqdaan kaliya maahe in lagu taageeri waayo in laga dhigo laba qof oo Soomaaliyo isdilaya baa xitaa khaldan maaha kaliya waxa ay la'yihiin xitaa maaha kaali dowladdii Soomaaliyeed ama dhaqaale ku bixi ama ciidan u soo dir oo ku dagaalan meeshii iyo difaac qaranimada mas'uuliyadii ka saarayd qabsamaha waxaanu ka runo waxa way xitaa
إن أي عمباريان أو يرحدان عدن كلا جوين أي سودن كوادن بيليار شرعيا نا إنترناشنالي وادن بي إن ودن كتر سان قرا مدن مدوبي عدي أي ترى هذا حوق بانكو كلا جوين يا وادن بيوي وي أدون كوردن وي أدكتها يدد يديجان عن كرابين إن خصب هتكون مهمش سومالي لأن وحى طبعا ودوات هاس ودد كده يمكن مرخاتي وما بعرف هسا هاتي ضد بدون حيسوي ديني يعني هدف كم ضم بيس له سومالي لأن أي لده هي محيه وديجانا ده كله هذا هدف كده وعديه وحوي يلا بمت هيرلاس عنو ذا صقران هنا يكجوران ذلك وأي جرو وي حمر يا كسماية يا بيت ده بقى جوران وذلك بنيان أما إن أي أقبلان وح أنو دوني نو أو أي كل نولادان إن سيدا أنو دوني آخر كان وح الجوس ما يندون الله أعلم تا أي أصعد عن حوي دل كان إنجليز بان نسيجي حتى يجو يعادو مراه وحوت تجا بوساس دشيرة عدي عن أقبلان كلا جو أودن ك يا كلا قيمنتو هك جور تودنك مصورة قلبه ماها معقول ماها أن مسكح هذا عادي قفك بين آدم كتشرتانا وحوديدية، لكن سه مرك بنت عدي بنت لقول العش لقول العش، وحين قانا يسقفك رمبو مودية، حد يربى مرك الله لا إحمر يميريها هرجيسة يبرق، ده دتك الشعب كهاي وربي أقويها ندق وعكا، وحوي يوا أدر مش وسوماليلان، أدر وسوماليلان توام حي، سوماليلان وقول سوماليا سماها، دك اسمه يبو سوماليلان. او بلان وا سومااليلان او بيدبو وا سومااليلان وحا اي افكا كا دوريان وحوي وا بريتش سومااليلان بروتكتريت وا دولكي او مغانغليده سيسي بوقورتويد انغريس كوبلكا سول بروتكتريت ما هي سومها تاريخ مرنبا انغو ماركي انغريس كو ييمينا اوغاي با دولكان كاتليناي غراد علي غراد محمود نيكي انغريس او ييميد وحو مريا دلكيسا وكو يري دل كان ياد وملينسا ان بروتكشن وباهين ماي الهي مويان عيدانو كبقنا ما اي جرتو انغا مغانغليه ان بوقورتويده انغريسكا اوغا باهنahay ما جرتو ان markii dambana aanu la dagaalamaynay daraawisha halkan ka dagaalamayseena beeshan kale iyagu way la socdeen iyagu heshiis bay la galeen anaga waan la gumaysay waan la qabsaday 20 sano kadib yaana laga adkaaday oo nala gumaystay gumaysigii naga kacay ee dadka iyaga laayeena maanta uu sacabato imayno magacooda ma qaadanayno ha way hagaag in hadal hayn badan ayaa soo baxda marar badan Soomaaliland ee rag aqoon yahanaa ba sheega warbaahintooda laga isticmaala ee erigaasi waxa ugu badan ee dhulka ma guuray dadka guura shacabka reer sool sanaag iyo cayn muxuu uga dhigan yahay halkaas walaahi dilbu uga dhigan yahay cayb uga dhigan yahay gardar uga dhigan yahay liman ilmaadeera oo afar ba kala tirsada oo anaga ah ya liman ku gardarodeenin geelisi intay qaateen yey naaga ku guursadeen uu dagaalamay oo ilmaadaradii rag badan buu kalay xarun daraweysheed markii dambe la isugu yimid markii uu jiray waxa la yiri urguuro maciil baashay ila rag waad ilmaadarada waad laysay gardarradi baana ka samray buu gardarradi laygu gardarhooday dhulku waa Soomaaliland ka guur nin asaagay in uu gurigaaga ku yiraado ama sidaan doonayaad yeelaysa ama waad ka guureysa wax ka xun oo lagu sameyn karo qof waanuna ka xisaabtami doonaa beeshaysa in hadda halgan kan socda hadeerto goolkiin idinka maxay yoolkiina anagu waa simba waxaanu doonaynaa wax weynba ma waxa weeye dalkayaga iyo dadkayaga inaan anagu talino inaannu hadii barwaaqo la gaarsiinayo iyo hadii baraare la gaarsiinayo ay taladayada iyo dadaalka ay ku timaado inayaan hargeysa hoos tagin inaanan waxba ka sugin inaanan wax nala soo marin hadaanu Soomaali noqonayno anago soo SSC aanu Soomaali hoos tagno hadii la kala tagayo Soomaali kala tagaysana dalkayaga iyo dadkayaga aanu sidaan u doono ugu noolaan iyo cidaanu doono maxaad idin ku qaadanaysaa marka isleedahay idin ku kacaysaa taas by any means necessary 2009kii ba waraysi Cabdirsaaq Atoosh uu iga qaaday markaanu sameeyney SSC maxaa idin costiga aad bixinaysaan maxaad ku gaaraysaan hadafkiina waxaan ku yiri bay duuban tahay by any means necessary naf iyo maal
iyo hanti intaba waan u horeynaa in aanu gaarnataa kan xarimayn waxa ka een waxa jira oo marar badan sahlay in laascaanad xataa maanta duqayna ay ku socoto ee qayb ka ah dad deegaanka waxa la yiraahdaa gudiga heemad geysane barkeeba kugu jira laascaanad oo hadda khasaaraha sidii warsaxafeedka hore la sheegay 500 dad ka badan dhaawacmeen dad 100 ka badan dhinteen in wali muuse bixi maamulkiisa ay ku jiraan shakhsiyaad ka soo jeeda deegaankan maxaa lagu micneyn karaa garad een wa human nature ee Soomaalidu waxay tiraahdaa tol wanaagsan ninkii doona tol aan baale macquul ma aha dadku jinaa duulaan ma aha laakiin se marka la oran karo dadku way iskhilaafsan yihiin waa at least marka 10% ay dhinaca kale jirto laakiin se 1% in ay de shaqo doonato meeshana dawlad ba ka dhisnay daraawish la yiraahdo Soomaali oo dhan ba timid dadkii Soomaaliyeed ay yimid deegaankay degeen dad badan oo nala dhig ahayn ya ilaahay du ku roon yahay ku haray midha waa dadkii faracdoodii de xilligi daraawish kaga tagtay wadanka dadka meelaha wali ku warwareegayaan dadkan dhig iyo dhaqan aan la wadaagin saas un baan ku tilmaami karnaa anagu citizenka waanu kala noqonayna awood baanu u leenahay inaanu dhirahno qofkani reer SSC maaha haddii xaaladu sii socotana liis dheer baanu qoreynaa dadka aan citizenka u ahayn deegaankan haddii sidan ku sii socoto sidee ku go'aamin kartaan taas awood baanu leenahay golaha sare dhaqanku wuxuu awood u leeyahay inuu ka qaado dhalashada waxaan magtaana la bixinayn magtuusan la bixinayn cidii wax yeesha yaana wax yeelayn ciddu waxyeelaa noogu imaanayn inta uu weeyo tolnimadu waa inta tolnimada uun baanu ka saaraynaa oranaynaa qofkani haddii uu qof dad waxaa jira ka shaqeeya maamulka oo annaga xiriir toosa nala leh oo aanu ognahay dad waxaa jira xumaanta ka shaqeeya inta wanaaga nooga shaqeynaysa meesha noo joogtay nala xiriiraysa waanu ognahay liisna way ku jiraan waana tolkay anagaana nirisii jooga inta bal hawsho ay dhinac u dhacayso inta yar yar ee kooban ee wali la soo safan cadawgana go'aan baan ku gaarinaa ee waxa qaybihii dambe ee wareysigana ayaa soo gaarnay oo kaga mahadcelinaya waqtiga iyo xilligu aad u ciriiri ahaa waxaa jira isimo madax dhaqameed uu sheegay Muuse Bixi inuu erga nabadadiisheen mar wuxuu yidhi Muuse Bixi anaa soo diray mar iyaga waxay dhahayaan waan isxilqaanay mar madaxtooyadaana soo dirtay kala hadallo badan baa ka dhacay madax dhaqameedkaasi ugu dambeyn shalay og bay ka hadleen waa idin fadhinaa bay dhahayaan sidee xaqiiqo ku dambeeyeen warkooda maxaa waxay yidhi aad leedahay ma jiraan may waxay yidhiiraan leenahay iyo waxay yidhiiroona dhex maray iyo ilaahaydu ku roon yahay midnaba ma ay jirto waan arimaha waana soo gaaray warkoodu maanta shirkayagii de media hon baanu ka maqlaynay wali hawlahan kale iyo warbaahintiinan iyo gudiyo kale aanu qaabilaynay baanu kaga mashquulay anagu xiriirona dhexmaray iyo xiriir aanu leenahay iyo ogaansho aanu ogeyn imaanshahooda mindaba ma uusan jirin waana ka tashanayna insha Allah ta'ala aad buu mahadsan yahay garaadka guud ee gobolada Sool Sanaag iyo Cayn garaad Jaamac garaad Cali garaad Jaamac aad buu mahadsan yahay